السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت مركز الدنيا تعلل ذلك جوكتان ومركز يبرمش ذني تحناها يا تخلص عتين أيرو تي في وبرمش كني تحناها إنه ما عندنا السويالي سنجي وأنا مانتا دافر دونو قيبتا لبي توبناد برمش كنا مانتا وحو نقدنا ميت رنتي أي نسؤال بدنا نسكوي دينو أرنتا إنه دوني إنه إنه نكو هذانو سويالي سنجي إنت بدن وحنا كفا قلنا أمورها عرق إذا كدعي سيدا سويالكا سوماليات لقنكا أفكا يعادوينكا ومدى سوماليات قاركود كوا أقوغي يكوا إما كجرا وحكا لونا كفا قلنا نصبكا أما دوريداها برشودة سوماليات إيو للشودة ودا هالكي وكسو عنكمين أما هالكا أي إنت بدن كنا ولايين قولي فيدا على داد اللوه اللنواي يقوليه أي مدى سوماليات سوهيين أيان سيدا كالي أي نكسو قادنا بنامش كينا مانتا رمعانتي سويالي سنجي qaybtana waxaan ugu magacdarnay abuubayaasha Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo ku aasan gobolada Waqooyi Bari, Nugaal iyo Sanaag. Sabaha ay ugu aasan yihiin ayaan wax iska weydiin doonaa barnaamijkeena. Xagga hore waxaan ku soo qornay qofka doonaya inuu qayb ka noqdo inuu naga soo wici karo shaashada telefoonka ku qoran haduu Ilaahay yiraahdo. Hadaba waxaan doonaynaa inaan wax iska weydiino arrimahan soo socda oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sida qaalibka ah bulshada Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen wax loo yaqaan geedi ama hayaan fara badan waxa jira dhulaan ugu magacdarnay dagaal doorsoonka saddexda deegan dhulkaasi waxa ka mid ah dhulkii ee bayasha ama dhulkii ilaahyada ama dhulka loo yaqaan land of origin oo maanta loo yaqaan Puntland waxa kale oo in kaga hadlaynay saddexda dagaal doorsoonka saddexda deegan dhulweynaha loo yaqaan gobol oo ah dhulka maanta loo yaqaan Soomaali Galbeed sidoo kale waxaanu ka hadalnay inta badan ama aan kaga hadalnay barnaamijkeenasi dulka loo yaqaan dooy kafar iyo waleed oo ah koonfurta Soomaaliya barnaamijkeenan maanta markaa waxa weeyaan waxa isugu jirdana soo hawo sheegay su'aalo aanu runtii aanu doonayno inay bulshada laftooda ay nala wadaagaan su'aalahaasi waxay ka imaan doonaan daawadayaasha idii doonayso inay qayb ka qaadato barnaamijka waxaanu sameynay hadaynu nahay bahda Aero TV gaar ahaan macadka Carreedag cilmi baaris ku salaysan arintaas soo socoto dadka Soomaaliyeed sida ay inta ay jireen waxay soo mareen colaado fara badan oo lagu riiqmay waxay lahaayeen gool walba cadaw aanan libiqsan oo mar walba ku taagan ama lidku ahaa waxay ahaayeen dad dhiilo u jooga oo dhiiladoodu gool walba ay sanadba sanad u dhiibaysay ama sabanba iyo qarnimo oo qarnay u tabinayay ilaa maalinka maantaana dhiilooyinka ummadda Soomaaliyeed waa kuba la holin laayo oo soo taagan hadaba haldoorrada ama halyeeyada ama raggii martabada dheeraa ku lahaa bulshada Soomaaliyeed waxa la sameen jiray waxa loo yaqaan xabal guuris cadawgu goor walba wuxuu bartilmaameysan jiray halyeyga marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba Soomaali badan ama halyeeyo badan waxa la sameeyay in xabaalahooga la raro ama habeenka la raro ama xilli aynu colaado jirin la raro xabaala raristaasi waxay qayb ka ahayd arrimo bini'aadamku guud ahaan uu lahaa taasi oo la doonayo inaan laga daba tagin unuunka ama qofkii geesiga ahaa ee bulshada ama qoomiyadda ama qaranka limit uu soo hooyay hadaba barnaamijka ayaa ugu gudgalo abuubayaasha Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo ku aasan gobolada Waqooyi Bari
سناد ينقال أيه سو حري دونا طب ده نو حنسكو حنكو حجين دونا سببها أنو سلنا إنه باريستا ملها والله قاسي أو وياشاسي أرمها وحكم دكوا سو سعد كوم قبل كسناد أيه كبلا بدونا هدول يرادو أو بقوي كسوماليا رد ماشي اللي هذا وحاقو عاصن سمالي هيل أبرونه أو أه أضاق أنت بدن برشدة سوماليات أي كو أبترسطو وا سمالي هيل أو كو عاصن ديغان كا لو يغان رد أو كترسن قبل كسناك إسلا قبل كسناك ديغان كا لو يغان هيلان وحاقو عاصن أبوو داروت أي عالكا كو عاصن سببتو أو عاصن يحي إيه لفجة ده وانو دبقيني دونا إسلا قبل كسناك أيا دول تاغن هيا هالكا عاصن وحاقو عاصن هذا فتيمو ماشي اللي يرادو oo magaca asliga ah uu ka soo jeeda ahdaaf oo hanin abandula ah oo meesha yimid fidki koobad ee qoomiyadda gala hadaf timo waxa ku aasan ilmo daarood gaar ahaan kuumada ilmo kuumada iyo ilmo koombe ayaa isla hada meesha ku aasan waxaan u gudageli doonaa gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya bari meesha la yiraahdo Xafuun waxa ku aasan awoogii hawiye ayaa ku aasan waan ka sii gudbaynaa toga daror toga la yiraahdo iyo isku shuban meesha la yiraahdo iyagana waxa ku aasan dir awowa dir ayaa halkaasna ku aasan waxa kale ku aasan ilma hawiye gaar ahaan gorgarte iyo jambele ayaa ku aasan waxa kale halka ku aasan digil ama ilma awowa digil oo ay kala ah dabare iyo jiido inta hadaan soo sheegay Xafuun oo ku aasan yahay awowa hawiye toga daror iyo isku shuban oo ku aasan yahay awowa dir ilma hawiye awowa gorgarte iyo awowa jambele ayaa halka ku aasan dab wadaagta digil iyagana halka waxaa kaga aasan dabare iyo jiido oo aan maanta ognahay dabare iyo jiido deegaanada ay degan yihiin gobolka Nugaal ayaanu u gudagelinaa Nugaal waxaa ku aasan sidoo kale gardheere awowa gardheere kow waxaa ku aasan xawaadle saddex waxaa ku aasan gariire afar digil oo hadara dowladagta horo soo sheegnaa iyaga halka waxa ku aasan garre iyo tunni waxa kale oo halka ku aasan ilma hawiye gaar ahaan karanle iyo gugundabe waxa kale oo ku aasan awowa ajuran ayaa halkaasna ku aasan sidoo kale daarood ilma daarood ama oo daarood arurtis waxa ku aasan mareexan iyo ogaadeen iyo dhulbaxante xasuusno ilma mareexan gaar ahaan awsame iyo urmidig hal buur ayaa ku wada aasan yihiin oo gobolkaasi ah waxa kale oo isla sara ku aasan oo iyadana ah een kamida awowayaashaasi Sheikh Samaroon Sheikh Sahab iyo Sheikh Ciise oo ku wada aasan nawaaxiga Mayd deegaanka loo yaqaano Dibgax dadka aan soo sheegay waa qaybo kamida awowayaasha ay ku abtirsadeen bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamida waxa kale oo ku aasan ahwaasha ama awowa gurgure dad badan oo kale ayaa la sheegay inay halka ku aasan yihiin oo run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed oo kale aan ku arkay laakiin eray bixinta halkan ama raad raacani oo uu qoray Professor Maxamed Cabdi Gandhi 1999-kii ayaa nimanka Tehraan ka soo qaatay buugga uu ku qoran yahay taariikhda iyo afka bulshada Soomaaliyeed ee uu daawacay Professor Cabdulle Cumar Mansuur ayaan ka soo guuriyay haddaba su'aashay aanan doonayna inaan bulshada u soo bandhigno ama goor waqtigan u fur doono waxay tahay oo odayaashaasi Soomaaliyeed maxaa lagu doortay Nugaal iyo Sanaag iyo Waqooyi Bari in lagu aaso waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed inay degan yihiin saddex deegaan oo aad u ballaaran oo laga soo bilaabo xadka Eritrea ilaa iyo Mombasa ilaa iyo meesha loo yaqaan Cape Gate Fool ama cirifka shisheeye ama Fad af meesha Muqal Maroodiga la yiraahdo ay degan yihiin cilmi baaris kooban oo aynu wadno oo qabiya ah waxay noo soo baxday afar qaybood oo aan isla leenahay waa suurtagal in halka loogu aasay awowayaashaasi afarta qaybood waxay kala yihiin kow waxaanu aaminsanahay dadkaasi inay ahaayeen dad dhalinyaro wadaag ah oo wada dhashay oo wax badan uu ka dhaxeeyo sababtoo ah waxaanu ognahay dadka hormuur haldoorka ah ama dadka duubka garaadada malaaqyada islowga ugaaska garaadka noocaad u toogayaan ama dadka bulshada muxtarimka u ah ee sida abaalduulayaasha haliyeeyada geesiyaasha abaanwarayaasha baxdooga buuniga dadkaasoo dhan ee bulshada indhaha u ah waxaa mar walba lagu aasaa meelo gooni ah dadkaasi waa dad istilmaamsada u yiraahda hebel geesi hebel buurta lagu aasay anna markii aad jeeshada timaado waa in lagu aaso hadduu shiikh yahay ama deenin laga loox jiito yahay oo yacni buuni oo cilmiga aad u yaqaan
sidoo kale wuxuu raadsadaa asxaabtiisa ama saaxiibadii ama macallinkii asaga waxbaray meeshii lagu aasay in asagana lagula aaso. Marka waxaan aaminsannahay qaybahan aan cilmibaaristu ku samaynay dadka inay ahaayeen dad wada dhashay, sida maanta bulshada Soomaali ay isu cunayso oo ay isu bixin laadahay oo ay isu dir soocayso, maahane inay ahaayeen dad wada dhashay oo wax badan wadaaga, oo dhaliyo wadaaga ah, oo arrimo badan oo aynu gadaal ka xusi doonno ayay wadaagayeen. Qodobka labaad oo aan isleenahay dadkaasi waa loogu aasay deegaanadaasi waxaa ka mid ah qodobkan ah dhinaca amniga. Hogaamiyeyaasha saan u sheegnay dalalka ama qaruumaha hogaamiya ama bulshooyinka hogaamiya waxaa mar walba lala eegtaa ama lagu aasaa meelo amni ah oo ay ka jiraan awoodo difaaci kara dadka meytida ee meesha lagu aasay, waayo dadyoogii hore ee dunida ama Soomaalidu waxay ka dhiidhii jireen qofka halyeyga isagoo nool in dhib soo gaaro marka uu geeriyoodana. Waxaa sidoo kale yacni lagu yatui jiray ama la diidi jiray meytidaasi ama halyeygaasi in uu cadowg intuu yimaado oo ku weysado oo xabaasha ka soo saaro ayaa iyadana la ilaalin jiray. Marka meel ku habboon oo amni ah oo ciidamo joogaan oo istaraatiijiyad iyo qaab dagaal oo aan lagu soo geli karayn leh ayaa loo doorbiday in dadkaasi lagu aaso, ayaanu aaminsannahay qodobka labaad. Waayo cadowgu waxaanu aragnay cadowga oo u badnaa abasiiniyiinta oo kaashanaya nimankii reer galbeedka ama reer bariga ee berigaasi bulshada Soomaaliyeed lidka ku ahaa. Waxaanu aragnay kutub badan oo qareen oo ku qoran afka Giiska oo laga helay deegaanada aan sheegayna Nugaal iyo Sanaag iyo Bari laga helay. Waxaa kaloon helnay kutub diintii Orthodox-ka ay haysteen nimankii abasiiniyiinta ahaa, kutub beriga la qoray oo ay ku qornaayeen magac badan iyo raggii iyaga markaa hogaamiyaashooda ahaa. Taasi waxay ku tusinaysaa inay isku dayi jireen in ay raadraad ku sam raadraac ama raad dib u raac ku sameeyaan awoowayaashaasi iyo halkii lagu aasay. Waa waxyaabo reference aan hayno oo mar kale aan soo bandhigi doono. Qodobka saddexaad waan isleenahay dadka waa loogu aasay dhulkaasi waxa weeyaan xagga gashiga. Gobollada iminka aan soo sheegayo waqooyi bari, Nugaal iyo Sanaag iyo Galgaduud 4500 oo sano ka hor waxay ahaayeen dhul aad barwaaqo sooran u ah oo ay ku nool yihiin ugaad aad u fara badan. Waxaa kaloo ku noolaa afarta meysi ayaa ku noolaanaysa sida geela, ariga, lo'da iyo gamaanka oo laisku yidhahda fardaha iyo dameeraha. Dhulkaasi markaa wuxuu lahaa webiyaal fara badan, saa hore uga sheekeenay, wuxuu lahaa dooxooyin aan guri iyo durduro. Wuxuu ahaa dhul marka gashi gashiga waxaa la yidhahdaa waxyaabaha maamula helo gasiinka, waxyaabaha laga tuujiyo dufanka xoolaha amaba yacni gashiga waxaa kaloo la yidhahdaa dalagga beeraha ka soo go'a sida ama wax waliba oo nutrition ah oo qofka bini'aadamka ah waxtar u leh. Waxaa kaloo aaminsana dhulkaasi sababta lagu doortay inay ahayd dhul gashi leh oo lagu baxnaaninayay markay odayaashaasi ama geesiyaashaasi ay gaboobaan oo ay gabaxda noqdaan, dhulkii lagu jalayay ee looga helayay gasiin ay quutaan ama jal ay dhul looga helayay oo meesi oo aan sheegnay fardihii oo gamaankii iyo dameerihii oo lagu qaadayay gurgurshaha geela ama hayinka oo sidoo kale la saarayay ariga iyo lo'da oo iyagana dhulkaasi ku fiicnaa. Qodobkaas waa qodob saddexaad oo aan isleenahay dadka waxaa loo doortay in halkaa lagu aaso oo wali intaan lagu aasay ka horna ay halkaasi ku nagaayeen kuna sii joogeen in badan. Qodobka afaraad oo aan isleenahay dadyoogaasi aan soo sheegnay ama awoowayaashaasi Soomaaliyeed oo inta badan qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ku aftirsato waxa weeye baan isleenahay waxay lahaayeen xidhiir joogto ah oo diblomaasiyadeed oo ku xiran wixii ka baxsan dalka Soomaaliyeed ama dalka dibaddiisa. Xidhiirkaasi wuxuu noqon karayay xidhiir ganacsi, wuxuu noqon karayay xidhiir diimeed, wuxuu noqon karayay xidhiir is-afgarad iyo isweydaarsi ciidamo tababarid ama agabka iyo qalabka ciidamada oo la isweydaarsado. Arrimaha afarta qodob ayaanu aaminsannahay ama dagal ama cilmi baarista aynu sameynay macadka carada ayaanu isleenahay way jiri karaan waxyaabo fara badan oo kale in lagu doortay arrinta halka odayaasha loogu aasay. Marka aan ku celiyo odayaasha maanta halka ku aasan abtirsiinta bad badan oo Soomaaliyeed waxay kala degan yihiin dhul aad u kala fog markaad eegto halka ay awoowayaashaas ku aasan yihiin. Waxaa jira awoowayaal kale oo badan oo ku aasan gobollada waqooyi galbeed iyo awdal, iyagana qaybta dambe ayaanu ka dhigan doonaa. Aan soo qaato waxaa jira oo kale oo halkaa ku aasan hooyadii
dhashay ilmo daarood ee ahaa doombiro. Doombiro ayaa iyada halkaa ku aasan. Aan soo qaato sidoo kale ilmo daarood sida kuumada iyo koombe oo xooggooga maanta ama tarankooga in badan oo ka mid ah uu galbeed yaallo. Marka galbeed iyo dhulka inta uu isu jiro waa dhul aad u kala fog. Waxaa kaloon soo qaadanayaa toggaasi daroor iyo isku shuban oo ay degan yihiin gorgaarte, ilmo gorgaarte iyo jambeelle. Oo maanta aan ognahay dee halka reer gorgaarte iyo waxa weeyaan iyo jambeelle iyagoona halka ay degan yihiin dhul ahaan iyo qaabka iyo juqraafi ahaan ama isriixa beeleed ee dhacay. Waxaa kale oo halka cajaayib iyagoona dhulkaa ku aasan dabarre iyo jiido inay dhulka ay qowmiyad ama beelaha jiido maanta koonfurta soomaaliya halkay ka degan yihiin ama beesha dabarre halkay soomaaliya ka degan tahay iyo halka odayga ay anuunkooga ahaa halku ku aasan yahay siday u kala fog tahay. Taasi waxay qeexaysaa hayaanka ama geediga joogtada ah oo ku salaysan ama dagaal ha noqdo ama dagaal doorsoon kale ha noqdo, barakac uu keenayo, waxyaabaha loo yaqaano xanuunada, waxyaabaha abaaraha dhacay dhulkaasi oonu sheegnay oo dhul barwaaqo ahaa marka dambe isu bedela dhul lama degaana, waxyaabo fara badan ayaa keeni kara sababta halka looga soo guray oo halka loo yimid. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan meelaha gare iyo tuni. Marka gare lama xusin ma beesha ma tuufba ma qorayooba cidda halkaasi ku waxaa kaloo iyadana xusid mudan tuni oo iyadana ognahay xagga ee xeebaha koonfureed ee soomaaliya ay ka degan yihiin maanta. Karanle iyo gugundhabe oo xooggooga uu degan yahay galbeed dhinaca maanta dhulka ethoobiya loo yaqaan, ajuuraan oo isagoo runtii deeba dhulkaasi marna ka talinaya dhul aada u baaxadlana deganaa, barrexaan oo isaga laftiisa boqortooyo weyn ku lahaa ama ka talinayay gobollada iminkaan soo sheegnay waqooyi bari iyo sanaag, sida awsame iyo uurmidig oo buur qura ay ugu wada aasan yihiin gobolka nugaaleed, ugaadeen iyo dhulbahante ugaadeen oo lagu tilmaamo in uu xooggiisa kasoo guuray markii ugu dambeysay dhulka maanta loo yaqaano waqooyi galbeed, dhulbahante oo isagu maanta degan Hawd iyo Nugaal. Barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji, qofkii doonayo wixii tala iyo tusaale ah telefoonka aanu shaashadda ku soo qornay waa uu nagala soo xiriiri karayaa. Haddii aad is leedahay, waxaa jira waxyaabo kale oo loo doortay oo awowayaashaasi halkaa ugu aasan yihiin. Waxaa kaloo jira iyaguna oo muhiima inaan idinsweydiino beesha loo yaqaano Gurgure oo maanta Gurgure oo xooggooga ay degan yihiin gobolkan Diridhawa iyo nawaaxigooga ay degan yihiin, haddana awowgoodii ama axwaasha meesha lagu siyaarta ay halkaa tahay. Barnaamijkeenii Sooyaal iyo Sinji, qaybtii aan ugu magac darnay awowayaasha qaybo ka mid a Soomaaliyeed oo ku aasan gobollada Waqooyi Bari, Nugaal iyo Sanaag, qofkii doonaya inuu qayb ka qaato waanu soo dhoweyneynaa qadar dabyar dabadeed. waxaad sigatay ablahe hatana nigu wacaanahay weedha inkastoo warkayguba wabay qadhaadhiyo war makaaga daran yahay waxaad sigatay ablahe hadana nigu wacaanahay weedhaada kamaatido wardheryo kii wabi ka soo gala ama bada hawaawi adanka waraysta gabagabadii barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji ayaanu intaayaanu maraynaa. Haddii uu jiro qof doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka, iskuna dayi kara ama wax ka haya taariikhda guunka ah sababaha awowyaasha aan ka sheekeynay loogu aasay gobollada Waqooyi Bari, Nugaal iyo Sanaag, waan soo dhoweyneynaa. Heestan iminka baxaysa waxaa iska lahaa legend ama ninkii fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Gacayte oo ka mid ahaa fanaaniintii ama abwaanadii waaweyneed ee Soomaaliyeed. Sababtaan usoo qaatay heestan waxay xambaarsan tahay taariikh aada u fac weyn oo ka dhacday run ahaantii gobolka maanta loo yaqaano Doolo ama magaalada Wardheer. Barnaamijkeena dambe ayaynaanu kusoo qaadan doonaa sababta aanu ku dooranay heestan. Iminka waxaa ku luuqeynaya nin la yidhaahdo Cabdimadoobe oo jooga magaalada Hargeysa.
waxaana misiga u tumaya qaacisho ama ragga iminka la baxay qaacisho oo astaan tv ay idin soo tabiyaan barnaamijkeenii sooyaalii sinji ee maanta aynu kaga hadlaynay awoowayaasha soomaalida qaybo ka mid ah oo ku haasan gobollada nugaal waqooyi bari iyo salaag inta ayaan ku soo armeeri doonaa wixii tala iyo tusaale ah haddaad doonaysaan inaad barnaamijka qayb ka noqotaan waxaad inagu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com heestan inta yara dambe ayaanu idinla wadaagayaa barnaamijkeenana inta ayaanu ku soo afmeeri doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu idin leenahay wixii tala iyo tusaale san hore u sheegnay iro@gmail.com ayaad nagu soo hagaaji karaysaan wax walboo is leedihiin waa muhiim ogaanshaheedana waxaad nagu soo hagaaji karaysaan isla ciwaankaasi aynu idiin soo sheegnay waxaan idin kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu